qaar ka mid ah madax dhaqameedka salaadiintii oo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka xiise ee gobolka Sanaag oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Ceergaabo ayaa beeniyay warar ku aadan in beeshaasi ka baxday xisbiga muxaafidka ee kulmiye, iyagoo sheegay in beeshaasi ka mid tahay xisbiga kulmiye. Sidoo kalena waxay wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi madax dhaqameedkani ku eedeeyeen inuu faragelin ku hayo mas-uuliyiinta beeshaasi ugu jira xukuumadda Soomaaliland, iyagoo intaasina raaciyey in haddii faraha laga qaadi waayo mas-uuliyiintaasi ay beeshu aayahooda ka tashan doonaan. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arriman kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: waanu ka cabanaynaa oo aanu caddaynaynaa haddaan nahay beesha duruxmiin ee xiis may xiis tayaxa afaaf xisbigan soo aasaastay ee cid waliba og tahay in maanta nasiib darro. Horta haddii nin aan talin jirin uu taliyo, nin maan tegi jirin baa taga. Wuxuu nagu kalifayaa wasiirka madaxtooyada marka uu naga gaarsiiyo ilaa iyo raggii boosaska fadhiyay ee saraakiisha ahaa. Ninkii keliya ahaa ee nagaga hadhay dowladda Maxamed Cali Maxamuud Maxaad Cali Shabeel uu yiraa laga kaxayo meesha waa wadaniye. Taa waxaanu aragnaa geeb kana dulqaadan mayn mudane madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga. Waxaanu u sheegaynaa arrinka haddaan si degdeg ah wax looga qaban oo farakuhaynta ayuu nagu hayo wasiirka madaxtooyada iyo xulufadiisu haddaan wax aan laga qaban dee waxay nagu kalifisaa inaanu ka baxno xisbigii. Waxaanu leenahay anagu sidaa la sheegay waxaanu nahay xisbiga kulmiye, xisbigaana waa ku soo halganay in xisbigii geelisi u dhacay oo isagu leh geelgaana ama doonto. Horta anagu waxaan leenahay xisbiga kamara bixin kana bixi mayno. Dowladdana waxaa naga hadho jooga inanka ah, inankaasu doonayo sida uu ataago uga saaro meesha. Dadkuna wuu arkayaa, dowladduna wuu arkaysa meeshuna. Dee madaxtooyadu waa muraadii Soomaaliland, dee madaxweyne, dee qof aan cid qabin kaan meesha. Beesha reer xiis, beeshu waxa weeye kulmiye waa kulmiye waa kulmiye. Ninkii wax kale ku sheega been buu ka sheegay. Waxa weeye yacnaana ka joojiyay wixii been naga sheegay. Waxaanu leenahay kamaanu bixin xisbiga kulmiye, waxaanu nahay xus raggii u soo hawlgalay, raggii la soo halgamay. Ilaa maantana waanu u taaganaho diyaar baanu nahay. Laakiin waxaan soo gaadhay wax la yidhaahdo dhaqdhaqaajin nagaga imanaysa xagga madaxtooyada. Waxaanu leenahay ina laga jeeyo dambena yaa nalu celin caado ka yimid cid gaara oo doonaysa inay naga dirto meesha oo xisbiyo kale lagu darto ama nagu sheegto inay nagu soo baxay. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, dadkaad garanayso ee xisbiga kula wadaya iyo xilligaad ogeyd baanuna, waxaanu ka erganahay dacaayadda iyada oo uu ninkaasu isleeyahay wasiirka madaxtooyada uu wasiirka yagii yahay oo isleeyahay reerkaasu shaqaday ku soo dhawaanaya ama wasiirnimada ay kugu qabsanaya ee durki oo xisbiga ka durki baanu kuu sheegay anagu kana tegi mayno xisbiga. Isagaaba ku fudud baanu aaminsan anagu ku jiraba noogu yihi wasiirkii beesha. Wasiirka beesha waxaanu leenahay wasiirow Soomaaliland cadaalad ugu qayb, beeshana cadaalad u qayb. Laakiin wax kale oo waxina yeela inaga jooji horta ina xaas madaxweyne waxaad moodaa intii uu meesha yimi xirsina ka tegey ad intaas leeda shaqo kugu maqaya ad ruxmin burbu ku maqaya inankaa yaree meesha nagaga haray saddex sannadood buu daba joogay. Maxaa daba dhigay xirsi buu marka horena uu soo mari waaye. Maantana markii xirsi ka tegey buu haddii allayda keeda leeyahay wuxuu doona ka hadla ina Cali Shabeel halkuu maro baanu maraynaa wayeelko kale isugu yimi adduruxmin. Waxa weeyaan waa beesha kulmiye wasiirka madaxtooyada xulufadiisa mushka timaan kalna wax mushkadka kaga nahay fargelin buu ku hayaa reer fargelin kaga hayaa reerkii buu marba leeyahay. Waxa weeyaan waa dacaaya manahin anagu xisbi kale xisbiga kulmiya wasiirku hanaga daayo wixii fargelina maxana Cali Maxamed Maxamedna dhanka kalena mar aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino eedahaasi loo soo jeediyey wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaanay noo suura gelin telefoonka gacantiisa oo xidhan awgeed. Cabdiraxmaan Axmed.